saraakiisha dalka Sacuudiga ayaa gabi ahaanba gaashaanka u daruuray warar sheegayay in ay ku door leeyihiin isku day af Gambiya la sheegay inuu ka dhan ahaa boqortooyada Urdun. Sabtidii, dhaxal sugihii hore ee Urdun, Xamse ayaa xabsiguri la dhigay waxaana lagu eedeeyey inuu mijaxaabinayo ammaanka qaranka. Arrintan ayaa timi kadib markii uu Xamse ka qaybgalay kulanka ay leeyihiin mid ka mid a beelaha dega Urdun, kaasoo si cad loogu ambaareynayo boqorka Cabdalla. Xamse ayaa kadib soo saaray laba muuqaal oo uu warbaahinta u soo bandhigay isagoo dowladda dalkiisa ku eedeynaya musuqmaasuq iyo waxqabad la-aan. Waxa muuqaaladaas uu ku sheegay in dadka ay ka baqayaan in arrintani ka hadlaan iyaga ka baqaya inay dhibaateynayaan ciidanka ammaanka. Tani wixii ka dambeeyey muuqaal uu soo saaray xaaladda ayaa la dejiyey kadibna dhexdhexaadinuu garwadeen ka ahaa boqorka Adeerkii, balse tan iyo xilligaasi waxaa soo baxayay warar laisla dhex marayay oo sheegaya doorka Sacuudiga ee xasaradan ka taagan Urdun. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa u duulay caasimadda Urdun ee Camaan isagana ay la socdaan erga kale. Waxa uu muujiyey in Sacuudigu ay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Boqor Cabdalla. Waxaa sidoo kale saraakiisha Sacuudiga ay intaasi ku dareen in go-aanka Sacuudigu uu kaasi yahay, islamarkaasina wararka sheegaya in Sacuudigu ku lug leeyihiin isku dayga in xasilooni darro lagu abuuro dalkan yar ay dal iska yihiin ay tahay waxaan micno ku fadhiyin oo loo meeldayin. Haddaba maxaa Sacuudiga loola xiriiraa dhacdadan? Markii mashaqadani soo ifbaxday toddobaadkan, saraakiisha Urdun waxay sheegeen inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa Amiir Xamse iyo tiro kale oo saraakiil ah. Waxaa saraakiishaasi Urdun ay ka hadleen in arrintan ay ku lug leeyihiin shaqsiyaad ajaanib ah aysan carab baabiin cidda ay taasi uu beeniyey Amiir Xamse. Waxaa jira laba arrimood oo kala duwan oo xiisadan la xiriira. Midda koowaad waa Amiir Xamse oo ah wiilka ugu weyn caruurta Boqor Xuseen, kaasi oo hadal uu dhowaan u jeediyey mid ka mid ah beelaha ay dhibsadeen saraakiisha ammaanka Urdun. Arrintan kale ayaa ah saraakiisha kale lagu eedeynaya inay xiriir la leeyihiin ugu yaraan dal kale. Mid ka mid a dadka caanka ee la xiray ayaa waxaa lagu magacaabaa Baasim Awadalla oo horey uga tirsanaa qoys Boqortooyo Urduna, isla markaasna iminka ah la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Awdalla ayaa haysta laba dhalasho oo kala duwan Sacuudiga iyo ta Urdun. Wargeyska Caalamka ayaa ku waramayay in ergada wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ay diideen inay Urdun ka tagaan iyaga oo uusan la socon Basaabeem, balse saraakiisha Sacuudiga ayaa dhankooda warkan beeniyey. Baasim waxa uu leeyahay xiriiro awood badan oo heer caalami ah, waxay aada iskugu dhow yihiin dhaxal sugaha Sacuudiga iyo sidoo kale dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta. Maxamed bin Siyaad waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV.